saddex iyo soddon ka xildhibaan ee golaha deegaanka dhuusamareeba oo maanta yeeshay fadhigoodii ugu horreeyay ayaa soo doortay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka dhuusamareeba oo ay ku tartameen ilaa afar musharax. Booska guddoomiyaha dhuusamareeba ahna duqa caasimadda oo ay wada sharaxnaayeen cabdiraxmaan cali maxamed iyo cabdiweli cali xasan ayay goluhu 22 cod kalsoonida ku siiyeen macali cabdiraxmaan geed qorow oo muddo ka badan 6 sano hore u soo ahaa guddoomiyaha dhuusamareeb. Sidoo kale booska guddoomiye ku-xigeenka dhuusamareeb ayaa loo doortay cabdisamed salaad aadan ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda dhuusamareeb oo ka guulaystay musharaxii ay wada tartameen cabdirasaaq daahir maxamed. Doorashada oo ku bilaabatay dhegeysiga khudbadaha musharaxiinta ayay goobjoog ka ahaayeen madaxda wasaaradda arrimaha gudaha galmudug, saraakiisha ciidamada, iyo goobjoogayaal ka socda bulshada rayidka. Xirsi Yuusuf Barre, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dowladaha hoose ee galmudug, ayaa ku dhawaaqay natiijada codeynta guddoomiyaha degmada. Cabdiweli Cali Xasan waxa uu keenay 11 qof buu helay, musharaxa kale Cabdiraxmaan Cali Maxamedna wuxuu helay 22 qof. Sidaa awgeed, Cabdiraxmaan Cali Maxamed waa guddoomiyaha degmada dhuusamareeb. Mas-uuliyiinta la doortay ayaa dhankooda goobta ka ballan qaaday isbeddel degdeg ah. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo mar labaad iyo mar saddexaad xubnaha baarlamaanka golaha deegaanka ee caasimadda galmudug ee dhuusamareeb. Biidnillaahi alkariim, si guud ayaan rabaa inaan ugu mahadceliyo wada shaqayntanadii iyo hadda inoo bilaabatay Ilaahay hadduu idmo. Qof xor oo codkiisa u yahay ciddii oo ku qanacsan yahay inuu wax xagi karo inuu siiyana waa sida xalaasha oo dhabta oo loo soo doortay. Marka intii dooratay iyo intaa u dooran baa u mahadcelinaa dhammaantiin ballankii hore iyo sidii aan u qaaday iyo xaaladeedu tahay ayaan ku suganahay wada shaqayn wanaagsan. Kasoo qaybgalayaalka xafladdan dhammaantoodna waa u mahadcelinaa. Wasiirka arrimaha gudaha galmudug Cabdiwaayeel ayaa ugu dambeyn ballan qaaday in maamulka cusub ay kala shaqayn doonaan wax ka qabashada adeegyada dadweynuhu ka filayo. Waxaan u hambalyeynayaa maayirka iyo maayir ku-xigeenka mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa xildhibaanada cusub, Allah ay xilkiina Allahayna ku asturo. Hawl weyn baa inoo taalla. Wadadii aan cagta saarnay waa maalin farxad u leh galmudug oo dhan iyo dadka Soomaaliyeed, khaasatan caasimadeenna. Waxaan filaynaa baahidaha iyo waxa layna ka filahayo oo dhan baad qaban doontaan. Annaguna waa idin garab taaganna, waanayn la shaqayn doonaa. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan kasoo qabagalayaasha. Waxaan leenahay waa isu hambalyeynay, waa isu mahadcelinay. Xaafladdeenna intaas baan kusoo gabagabayn doonaa, dee alla idmo. Ugu dambeyn, mas-uuliyiinta loo doortay hogaaminta maamulka cusub ee dhuusamareeb ayaa munaasabadda lagu dhaariyey. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay in aan xilkayga u gudan doono si daacadnimo ah oo ay ku jirto danta diinta dalka iyo dadkaba dhowrayana dastuurka dowlad goboleedka galmudug iyo kan qarankaba iyo shuruucda kale ee dalka. Abdullah Warsamro, warbaahinta qaranka, dhuusamareeb.